istiraatiijiga madaxweynaha waxa weeye la salin badan buu u baahan yahay khabiiraha oo arrimaha dagaalka ciidamada militariga khabiir ku ah buu u baahan yahay dibka jirana waxa weeye horta madaxweynaha sidiisaba xasuusin haddii maaragtay oo shacabka iyo shacabkii ku jiraan ciidamada holgabaa ku jiraan mataqaanaa dad siyaasiyiina aqoonyahaniin wax badan baa jiro oo lala tali lahaa biradana hadda maaragtay sida asiga lagu arkaada iska adag waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa shacabka la tali loo sameeyo siyaasiyiinta aqoonyahaniinta la talin badan inuu sameeyo waxaa usoo baxaya in khubraa oo inuu raadiya loo baahan yahay oo arrimahani uu kala tusto oo laga fariiso oo laga baara dagaal loo baahan yahay dad badan oo waxaa jira oo siyaasiyiin ay ku jiraan oo dowladda markay arkeen haabka dagaalka al-shabaab wajahday sheegaya in un iska tahay ugu sibir iyo sidoo kale mid un laga doonayo dhoolatus balse aanay ahayn xaqiiq dhab ah marka korneel markaad aragtay xaaladda maxay kula muuqataa wallaahi way iman kartaa maxaa yeele markii la yidhaahdo meel baa lagu dhaqaaqay halkaas buu madaxweynihii tegay meeshaas baa la tegay halkaas baa la qabtay haddana waa laga soo baxay haddana waa la tegey waa laga soo baxay waxa weeye waxaasi waata wax rusocda ma imaanaya waxaa loo baahan yahay haddii wax la qabanaya si dhab e in loo wajaha loo baahan yahay dadka khabiiraha khubradan in lagala tashaa arrintaasi oo lasoo geliya aad iyo aad bay muhiim u tahay ma garay taliyaha ciidanka xoogga oo kale maadaama aad khibrad la fadhiisaan oo saraakiishii hore ciidanka xoogga ka mid tahay ma jirtaa in mar idinla yeeray oo qorshaha socda la idinkala tala geliyey wallaahi kulliba haddii ay dhacdana mataqaanaa dad muhiima ma jirto mana dhicin haddii ay jirtan hal iyo labo waxa weeye waxba ma suurtagelayso waxaa loo baahan yahay in la raadiyo arrimahaasaan oo kale markii la wajahayan waxaa loo baahan yahay waryaha yaa maali jiraal yaha yaa maali jira fariinta ugu dambeysa aad diraysa maxay tahay waxaa leeyahay dowladdu waa inay mataqaanaa fuldignaato waa inay mataqaanaa arrimaha la sheegayo ay ku dhaqaaqayso inay mataqaanaa ay la kaashato khabuuraha qabiilada dadka aqoonta u leh waa in mataqaanaa ay barnaamijkuna uu noqdaa mid daacada oo dhab laga yahay haddii way jiraan dad badan oo waxaa jira soomaaliya ama saraakiil ahaad ama aqoonyahan ha ahaadaan oo waxaa jira ayaga nuutikooda nooc kale u shaqaynaya ama dhinac kale u shaqaynaya dadkaasoo kale markaa la tishato waa kusii marayaan cabaabinayaan oo dowladda inay fashilaan ay mataqaanaa ugu tagogelayaan marka waxyaabo badan oo ka firsasho leh baa loo baahan yahay magara internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah